ألاقيه مع هول كسوق يسوي حال كيس حسن شيخو الله مع هول كسوق يس وحقو في الامتحان كلمة دي أذو أفكار كثيرة أديكو أو كامبين كتير سومالي هشيسة دنيا دنيا هشيس لا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم عنا ونكسن داود يا الملك الصادق قد داود نحسان مقعي هو قاسم شيخ سليمان وحان ربما أنت إن الذين لو ذاقوا برنامج شير أو كوبن oo aan isleeyahay waqtigan aynu ku suganahay oo ku haboon yahay waxaan rabaa inaan laba fariimood aan halkan ka diro mid waxa ku aadantahay shacabka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto midna waxa ku aadantahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya loo doortay dhawaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud bariyahan wadanku wuxuu ku jiray qalalaas siyaasadeed xasilooni darro siyaasadeed xaaladdaas waa laga soo gudbay iminka waxa la doortay xukuumad cusub ana raadhay waxa la doortay madaxweyne cusub maadaama madaxweyne cusub la doortay shacabka waajibaad ba saaran madaxweynaha cusubna waajibaad ba saaran aniga oo ku dheeraanayni waxa rabaa marba inaan in yar ka iftiimiyo aragtidayda shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo madaxweynaha waxa la gudboon horta waxa lagu toloolamaya waxa musharixiinta faraha badan ee soddonka ka badan ay soo taageen waa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda waa caruurta dhalan doonta mustaqbalkooda sababtoo ah waayeelku iska badbaadtay waxa ogaataan dad dhalinyaro tihiin waxa lagu loolamaya inuu yahay ayhiini mustaqbalkiini iyo birta wixii aad sharaf iyo karaamo qab iyo dawladnimo aad ku noolaan lahaydeen shacabka Soomaaliyeed hadaan ka horeeyo madaxweyne cusub di la doortay ase aad wadatay madaxweyne kale qof kale aad la jecelayd filada hoggaanka dalka aad qof kale la rabtay ilaahay kama dhigin waxa soo baxay si kastaa ku soo baxo waxa codadkii badnaa helay waxa madaxweyne noqday mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kugu waajiba inaad xaqiiqada aqbasho waa inaad aqbashaa madaxweynaha cusub inuu yahay madaxweynahaagi waa inaad aqbashaa waqti xileedka la doortay wixii uu dalka aad tari karaysid ee ku taageeri karaysid madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono inaad ku garab istaagta waa inaad ka fogaataa wixii propaganda wixii dawladda cusub waxyeelaynaya wixii ragaadinaya wixii sumcadda ka dilaya wixii dawladnimada ka hor imanaya waayo waxaan saa u leeyahay waxa aynu rabnaa waa dal ee ma aha qof ina farmaajo shalay waxay nagu taageereynay waxay ahayd danta dadka iyo dalka inooga dhex muuqatay Xasan Sheekh hadduu meeshii yimid still inagu dantii ma raadinayna waxaan raadinaynaa aayaheena waxaan raadinaynaa mustaqbalkeena waxaan raadinaynaa future-keena marka waa inaynu dalkii aynan curyaamin garab istaagno taageerno propaganda iyo dacaayada ka dayno waxaan filayaa inuu yahay madaxweynihii kale intii aan anigu aan garaadsaday madaxweynayaashii la dooranayay waa madaxweynaha koobaad ee aan garanayo la doortay dalkan aan looga dabaaldegin taasi waa tusaale cad waxay tusaale cad u tahay 18 gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay meel iyo laba gobol iyo laba degmo iyo laba ayaa looga dabaaldegay laga soo dhaweeyay looga hambalyay inta kale maxaa ku dhacay waa su'aal isweydiin mudan waxay tusaysaa shucuurta shacabka laakiin shacabku shucuurtiisa waa inuusan qof ku xidhin ee uu ku xiro dalku inuu wax noqdo madaxweynaha cusub la soo dhaweeyo ha la taageero wixii waajibaadkiisa ee uu ku qaldan yahay ama maaragtay ka leexda ama ka leexan doona waa qof bini'aadana si asluubaysan wax loogu sheego waa qof bini'aadana laakiin marka horeba ayaan lagu bilaabin mucaaradad haddii dawladdii la mucaarado la propagandeeyo lugaha lagu dhigo ma soc meel ma socon shacabka intaasaan dhihi lahaa waxa lagu hardamayana mar walba waa shacabka iyo ubadka iyo Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii iyo future-kood madaxweynaha aanu soo noqonaya madaxweynaha maanta la doortay 2022 alaguyu maxaa hawl ku sugeysa weeye xaalkiis Xasan Sheekhow alla maxaa hawl ku sugeysa waxaa kugu filan imtixaan kelmaddii aad ugu afkaaga ka tiri adiga oo campaign ku jira Soomaali heshiisa dunidana heshiis la waa wax laga sugeeyo inta badan campaignerku markay campaignka ka baxaan way ilaawaan wixii ay dadka u sheegeen laakiin shacabku wuxuu xusuusnaadaa wixii loo sheegay
halkudhigidi aad ku campaign gareysay anaga wax xusuusanahay laakiin adigu ha ilaawin Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah baad ma ballan qaaday mudan madaxweyne waan kaaga fadhina Soomaali heshiis sida lagu heli karo inaysan wada sahlan ahayn qof kasta ilmaha caruurta ee Soomaaliyeed ba garanaya 18 gobol ee Soomaaliya xaaladda ay ku sugan yihiin xariiha ay ku kala xareysan yihiin magacyada ay kala leeyihiin aad ba qof kasta uga dhirigsan yahay Soomaalidii oo wada heshiis ah oo is ogol dunidu ogashahay iyaguna dunidu ogol baan anagu kaaga fadhina hadaan u nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed mudane madaxweyne markii kugu horeysay maaha oo aad hoggaanka dalka qabato maalintii aad dalka ka degtay iyadoo lagu xamanayo iyadoo lagu dhaliilayo iyadoo lagu eedeynayo iyadoo oo hadii dalku maxkamad leeyahay lagaa dacweyn lahaa baad xilka ka degtay maanta waa soo noqotay waxa laga yaabaa inaad ka khibrad badan tahay oo ka aqoon badan tahay ka waayay arrimo badan tahay ka waayeelsan tahay maalintii maanta waana taa aan hadaan shacabka Soomaaliyeed nahay aan u leenahay maanta fursad la siiyo madaxweynaha mudane madaxweyne ma sheeg sheegay waxyaabihii lagu dhaliili jiray fulaxantiisa ma mooga waxaad ka dhirigsan tahay waxyaabihii lagu dhaliili jiray hadday tahay musuq hadday tahay xaraash hadday tahay dowlad xumo intaba mudane madaxweyne waa ka mid waxyaabihii Soomaalidu kugu dhaliili jirtay maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad waajibaadka ku saaran garatid baribaad xilka ka digi doontaa waqti aan dheerayn waxaa ku haray 3 sano iyo 12 bilood iyo habeenno durba 4 sano habeenna ka go'ay 4 habeen 5 habeen baa ka go'ay mudane madaxweyne waxaad xilka ka digi doontaa waqtigaaguna dhamaan doonaa adoo laba mid una adoo eedaysane dacaayad sumcad xumo iyo wajiga xumo Soomaali dhexdeeda ku leh adiga oo lagu mahadinayo wax sida qoraxda u muuqdana dadka iyo dalka uga tagay oo dhaxla mudane madaxweyne waxaan u nahay dhalinyaro Soomaaliyeed rajaynu kale inay dalkayaga ma jecelin inaan sheeyo qaybno ma jecelin dalkayaga inaan u nacno mudane madaxweyne waxaan ka rabnaa qabkii Soomaaliyeed qaranimadii sumcadii sharaftii iyo karaamadii dalka Soomaaliya uu lahaa adduunka ku lahaa isaguna gudihiisa isku qadarin jiray shacab isjecel ku ahaa baan kaaga fadhinaa 4 sano gudahood garleexsan iyo gudoon jilicsan waa waxyaabaha qofka ka qaada mas'uuliyadda madaxnimada ka qaada ayay ka mid yihiin garleexsan reer jecelaysi iyo qof jecelaysi gudoon jilicsan oo aan u qalmin dowladnimada waxyaabaha dhaliilaya ee dowladnimada ragaadinaya ayay ka mid yihiin mudane madaxweyne waxaan ugu dambeyn ku soo gunaanadayaa dardaaranka aan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha u jeedinayo mudane madaxweyne waxaa jira gobollo Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii ay dawladda dhexe ku lahaayeen ay duugan tahay xogaalna aad u tahay xogteedana aad haysid ilaa markii hore aad kursiga fadhideena hadalkeedu taagnaa waxaa laga rabaa mudane madaxweyne inaad go'aan aad ka qaadatid gobollada Soomaaliyeed ee xuquuqdoodii Soomaalinimo dawladnimo ay luunsan tahay kuna luunsan tahay dalka gudihiisa ee meel ka baxsan aysan ku luunsanayn magacyo kala duwana xukuumadihii ka horeeyay iyo kuwii ka dambeeyayba ay u yaqaaneen iyadana waxaan kaaga fadhinaa inaad go'aan cad geesinimo leh raganimo leh aad ka qaadato Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo Soomaali heshiis ah dunidana la heshiis ana uu kugu guuleeyo Soomaalina tii garab ku siisa Alla uu ka dhigo.